dowladda federaalka soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka oo taageero ka helaya saaxiibada caalamka ay dileen 50 ka mid ah dagaalamayaasha kooxda al-shabaab kadib howlgal ka dhacay deegaanka ceelgorof ee gobolka galgaduud war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal kale oo ka dhacay aagga basra lagu dilay 74 ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab isku geynta tirada laga dilay al-shabaab ayaa noqonaysa ku dhowaad 100 dagaalame waana tiradii ugu badnayd oo howlgal qorshaysan lagu dilo wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay inay adda nabad sugidda ay heshay xogta al-shabaab isku urursanayay beeraha gaashaan oo ka tirsan basra waxayna dowladdu sheegtay in weerar lagu qaaday laguna soo afjaray howlgalladani lagu khaarijiyey tirada badan ee kooxda al-shabaab ka tirsan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.